isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, gobolka Tigray ee dalka Ethiopia oo sida aynu la soconno muddo ka badan 3 bilood ay ka soconayaan dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Ethiopia oo ay kaabayaan kuwa Eritrea iyo TPLF oo dhinaca ayaa xaaladiisu aysan deganayn, iyada oo marba marka ka dambaysa xaaladda nololeed ee gobolkuna ay dhulka sii galayso beesha caalamka. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo wadamada caalamka ugu awoodda badan ayaa waxa ay ka soo saareen baaqyo caalamiya iyaga oo ku sheegaya in gobolkaasi dadka ku nool xaaladoodu ay dhulka gashay, isla markaasina dowladda uu hoggaaminayo Abiy Axmed ay ka hor istaagtay in dadkaasi la gaarsiiyo gargaar. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray, kana barbar dagaalamaya ciidamada militariga Ethiopia, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gobolkaasi Tigray. Wararka maanta naga soo gaaraya gobolka Tigrayga ayaa waxa ay sheegayaan in bannaan baxyo aad u xoogan ay ka soconayaan magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee maqala. Bannaanbaxyadan ayaa waxaa dhigaya dadka shacabka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ee ku nool deegaanadaas. Waxa ayna dadku ka cabanayaan dowladda uu hoggaaminayo Abiy Axmed, ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Eritrea, waxaana magaalada ka soconaya bannaanbaxyo rabshada wata oo xarkaha goostay, kuwaasi oo la sheegayo in ay ku dagaalamayaan dadka shacabka ah iyo ciidamada ku sugan magaaladaasi. Caasimada Tigreega ee maqala ayaa waxa ay u muuqataa meel xabaala galeena kadib markii gebi ahaanba markii ganacsigii iyo isu socodkii la joojiyey ayna ka qarxeen bannaanbaxyo rabshada wata oo aad u xoogan. Dibadbaxyo looga soo horjeedo ayaa waxa ay ka socdaan magaalooyinka maqala, Aksum, Wukuro iyo kuwa kale oo ku yaala gobolkaas. Xalay siiq dhexe ayaa waxaa la sheegay in dad shacaba oo bannaanbaxyo lagu laayay gobolkaas. Booliska federaalka Ethiopia ayaana la sheegay in ay toogteen dad bannaanbax ka sameynayay magaalooyin ay ku jirto maqala, waxaana warbixintaasi soo tabinaya wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalada ka socda gudaha deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa ka dhigaya xaaladda gobolkaasi mid lama galay ah. Ethiopia ayaana warbaahinta caalamiga ah marar badan waxa ay u sheegtay in xaaladda gobolkaasi ay degan tahay, balse hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay sheegayaan in ay kasii darayso xaaladda gobolkaas, dadkana ay u dhimanayaan gaajo iyo biyo la'aan, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabo Amnesty International. Sidoo kale bannaanbaxyo ayaa la sheegayaa in maanta oo ay taariikhdu ahayd 12/2022 ay dib uga qarxeen meelo badan oo kamid a gobolka Tigreega, ayna ugu daran tahay magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee maqala. Gebi ahaanba waxaa xidhan wadooyinka magaalada, sidoo kalena waxaana xidhan ganacsiga iyo hoteelada magaalooyinka, waxaana lagu soo rogay bandowa, iyada oo dadka isku daya inay dhaqaaqacna la sheegayo in la tooganayo. Arrimahaasina lagaga hortagayo bannaanbaxyada xarkaha goostay ee ay bilaabeen dadka ku nool magaalada maqala. Magaaladu waxa ay u egtahay xabaala galeen meel laga kala guuray, iyada oo aan la arkaynin wax kurka dhaqaajinaya kadib markii bannaanbaxyo aad u xoogan oo dadka shacabka ah ay bilaabeen u dagaal ku dhex maray ciidamada federaal booliska, dad badanna lagu laayay, iyada oo ciidamadu ay ku soo rogeen bandow uusan jirin qof madaxa kor u qaadi kara, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kalena wadamada Ethiopia iyo Sudan ayaa waxa ay ku dagaalamayaan xuduudaha ay wadaagaan labada dal. Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Sudan oo maalinimadii shalay to duhurkii bilowday ayaa la sheegayaa in uu gobolku isugu dhacay xabada oo dhacaysa, saakana uu halkaasi mar kale dib uga bilowday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada militariga Sudan iyo kuwa Ethiopia, waxaana la sheegayaa in dagaal lagu hoobtay ay dhex marayaan labada dhinac, kuwaasi oo waayihii u dambeeyey ku dagaalamayay deegaanadaasi. Dagaalka oo la sheegay inuu ka socdo bariga gobolka Alfashaqa oo ku beegan galbeedka deegaanka Axmaarada, ayay Suudaan sheegtay in ay ku dileen askar aad u badan oo ka tirsan militariga Ethiopia, sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qabsadeen 15 kilomitir oo hor leh. Ciidamada Suudaan ayaa horay loogu eedeynayay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Ethiopia, iyaga oo soo dhaafay deegaanada ay dirirtu ka jirto. Sidoo kale Suudaan ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay sheeganaysaa dhul horle
oo kaga maqan Itoobiya waana sababta ciidamada Suudaan ay gudaha ugu soo galeen gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya afayaan u hadlay ciidamada Suudaan ayaa waxa uu sheegay in 15 kilometir oo hor leh ay qabsadeen ciidamada Itoobiya waxa uuna yiri waynu sii wadeynaa howlgalka ilaa cadowga aynu ka dhamayno sidaa uu sheegay dhanka kale warbaahinta African Update ayaa waxa ay ku warramaysaa in ciidamo badan laga dilay militariga dalka Suudaan dhaawac iyo dhimasho badanna la geeyay isbitaalka ciidanka Suudaan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Khartoum dhanka kale waxaa hadalo oo ku aadan xaaladda xuduudda iyo deegaanada Suudaan ay weerarka ku soo qaaday oo ka soo baxay dhinaca Itoobiya ma jiro Itoobiya ayaana gebi ahaanba ka aamusan dagaalada dhexmaraya ciidamadeeda iyo kuwa Suudaan dhanka kalena TPLF ayaa waxa ay sheegtay in weerarro xoogan oo ay ku qaaday ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea in jabuweyn ay ku gaarsiisay afhayeenka ciidanka TPLF Jabra Sadiq oo saaka la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Tigreega ee lagu magacaabo Dimisti Wayana ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay gaareen ayna jabiyeen ciidamo isugu jira Itoobiyaan iyo Eritrean sida uu sheegay waxa aynu burburinay oo aynu dhulka ku darray guutooyin ciidamo ah oo ka tirsana militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea waxa aynuna gacanta ku dhignay hub iyo saanad tiro badan oo ciidan ayuu Gabra Sadiq sheegay dhanka kale afhayeenka TPLF ayaa sheegay in meelo badan ay dagaal ka soconayaan ayna ku jabiyeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa kaabaya ee Eritrea isaga oo sheegay in deegaan dhowr ay ka qabsadeen ciidamada Huwanta kadib markaan weerarro ku soo qaadnay waxaanu suurta gashay in deegaan aynu kala wareegno hub iyo saanad militarina aynu ka furano ayuu sheegay sidoo kale waxa uu ku eedeeyay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea in dhac iyo boob ay ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega dad badanna ay xasuuqeen waa sida uu hadalka u dhigay dowladda Itoobiya kama aysan hadlin kamana aysan jawaabin guulaha ay sheeganayaan ciidamada TPLF ee ah in magaalooyin ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea iyo sidoo kale eeda ay TPLF u jeedisay aadana in dad shacab ah ciidamada labadaasi dal ay xasuuqaan dhanka kalena siyaasiyiin ka soo jeeda qoomiyadda oramada oo u xilxiran dowladda Abiye Axmed ayaa laga dayrinaya xaaladooda nololeed iyada oo la sheegayo in qarka ay u saaran yihiin inay dhintaan kadib markii muddo badan ay ka soomeen cuntada siyaasiyiintani oo uu ku jira Jawhar Maxamed Baqala Gabra iyo rag kale oo caan ka ah dalka Itoobiya ayaa laga soo dayrinaya xaaladooda iyada oo la sheegayo in qaar ka mid ah kulukoos lagu siinayo biyo kadib markii ay xaaladoodu isbedeshay xaaladda maxaabiista siyaasiyiinta oromada ee Jawhar Maxamed uu ka midka yahay ayaa xaaladooda laga dayrinayaa kadib markii ay cuntada joojiyeen ergooyinka soo jeeda qoomiyadda oromada oo loo diray ayaa waxa ay ka diideen in cuntada ay cunaan waxaana qaarkood lagu bilaabay in kulukoos lagu quudiyo kadib markii xaaladoodu ay kasii dartay ayna khatar u saaran yihiin in ay gaajo iyo rafaad u dhintaan dibadbaxyo aad u daran ayaa waxa ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ugu badan ee gobolka oramada waxa ayna dadka bannaan baxaya codsanayeen in la sii daayo dadka siyaasadda u xilxiran ee ka soo jeeda qoomiyadda oramada iyaga oo ku dhawaaqaya Jawhar Maxamed Baqala Gabra iyo siyaasiyiinteena kale ee hogaamiyeyaasha noo ah la sii daayo haddii kale bannaan baxyada iyo rabshaduhu way soconayaan dhanka kale wararka caalamka hadaanu eegno waxa adduunka walaac weyn ku abuuray warshadda difaaca ee dalkaasi Turkiga warshaddaasi ayaa la sheegayaa inay soo saartay baabuur gaashaaman oon horay dunida uga shaqayn jirin waxaana loo tartamayaa oo beesha caalamka u tartamaysaa sidii ay uga dalban lahaayeen gawaaridaasi casriga ah iyo diyaaradahaasi gacantoodana u soo geli lahaayeen waddamadaasi waxaa ka mid ah dalka Tuniisiya oo ku bixiyey 150 milyan oo dollarka Mareykanka kalena soo degay baabuur casri ah oo teknika oo aysan karaynin bamka iyo rasaasu toona sargaalka ugu sarreeya warshadda difaaca dalkaasi Turkiga ayaa yidhi waxaanu ku guuleysanay inaan soo saaro baabuurta gaashaaman oon horay loo arag abid hay-adaha caalamiga ee NATO-na ay saxiixeen inay yihiin baabuurtii ugu khatarsanaa ee abid la soo saaro waxaa sidoo kale uu sheegay sargaalku inay bilaabeen soo saaritaanka diyaaradaha dagaalka oon horay iyaga laftoodu uga shaqayn jirin dunida dhowaan bay ahayd markay Turkigu soo saareen diyaaradda droneka oo raadeelku uusan qabanaynin caalamka iyo Mareykankana ku abuurtay walaac aad u culus
dalka ruushka iyo mareykanka kadib markii ay ku guuldareysteen inay joojiyaan ama xakameeyaan wax soo saarka dalkaas turkiga ayaa waxay isku dayayaan in ay saaxiib dhow la noqdaan dalkaasi si ay uga helaan siraha wax soo saarkooda dhinaca milatariga sanadda iyo diyaaradaha dagaalka. Joornaal caalami ah oo kasoo baxa dalkaasi mareykanka ku hadla wasaaradda difaaca dalka mareykanka afkeeda ayaa waxaa lagu qoray in turkigu uu dheeraynayo kuna sugan yahay xaalad ka sarreysa xaaladan adduunku maanta ku sugan yahay oo uu ku kacayo xawaare aad u dheereeyo teknolojigan aysan reer galbeedku intiisa badan gaadhin. Dalka Kenya ayaa ka mid ah wadamada ka dalbaday dalkaasi turkiga. Waxaa la sheegaya wasaaradda difaaca dalka Kenya inay dalbadeen 180 gaari oo baabuurta gaashaaman in xabadu karina baabuurtan ayaa loo yaqaanaa Amaro, waxaana ku tusayaan oo lagu tijaabiyey in lagu xidho bamamka waaweyn ee wax qarxiya kadibna aysan baabuurtaasi waxba noqonin. Baabuurtani waxa ay awoodaan in ay dhacaan 24 saac qoryaha ku xidhan ee tegnikada inay si toosa u dhacaan oo aysan kululaanin. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin baabuurtan Amaro la yidhaahdo raadeelka sheega diyaaradaha iyo gantaalada ku soo aadan goobaha iyagu halkaas ay ku sugan yihiin. Wadamo badan oo Afrika oo ay diiday wasaaradda difaaca dalkaasi Turkiga inay sheegto magacooda ayaa qayb ka ah wadamada dalbaday ee miiska lacagta saaray in ay kasoo gataan baabuurta gaashaaman iyo diyaaradaha dalkaasi Turkiga. Lagu magacaabo Ismaaciil Damir ayaa sheegay inay kow tahay diyaaradaha ay soo saareen la yidhaahdo magacooda Kina oo ah diyaarada cajiib ah oo ka casriyeysan diyaaradihii awal horey uga shaqeyn jiray dunida. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jirto diyaarad cusub oo hadda soo baxaysa. Kani waxa uu sheegay inay sameeyeen diyaarado helikobter ah oo qaada hubabka noocyadiisa kala duwan oo ay suurtagal tahay inay qaadaan gantaalaha markaasi ay ku burburin karaan maraakiibta. Waxa uu sheegay horaantii uun inay ahayd markii ay soo saareen ATKF oo loo yaqaano diyaaradaas oo ah diyaarad helikobter ah oo cajiib ah oo caalamka ka yaabisay kadibna xambaarsanaysa gantaalo gaagaaban oo lagu tuuri karo goobaha markaasi ay diyaaradaasi dulmarayso kulana beegsanayso cadowgeeda ay ku qarxinayso. Sargaalkani ayaa sheegay oo ballan qaaday in ay ka hamaqtigi doonaan caalamka iyo in cid kasta oo soo dalbata in ay ka dhisi doonaan dhinaca sanadda military, siiba waxa uu carabka ku dhuftay wadamada Islaamka sida kuwa carbeed iyo wadamada Afrika in ay gaadhsiin doonaan heer ay kula baratamaan wadamada caalamka.